daadad xoogan ayaa waxa ay ku dhufteen waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ku dhawaaqay qorshe samatabbixinna, kaasi oo gaadhaya $60 milyan ka Mareykanka oo ugu gudbinaya baarlamaanka dalkaasi. Madaxweynaha Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, ayaa Arbacada maanta horgeyn doona baarlamaanka dalkiisa ee Cape Town faahfaahinta gargaarka bini'aadamnimo ee dowladdu ay gaarsiin doonto gobolka KwaZulu-Natal ee fatahaaduhu saameeyeen toddobaadkii ugu horreeyay ee bishan. Ramaphosa waxa uu sheegay in dowladdu ay horaba uga yaboohday in ka badan $60 milyan Mareykanka, kaasi oo ah gargaar. Habka maalgelinta dheeriga waxa uu u baahan yahay ansixinta baarlamaanka. Ugu yaraan 435 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 4,000 oo kalena way ku burbureen, hantidii iyo guryihiiba way kaga burbureen daadadka ka dhacaya gudaha dalkaasi awgood. Kooxda Qaramada Midoobay ayaa hadda dalka u timid si ay u qiimeeyaan taageerada suurtagalka ah ee gobolka. Khasaaraha ugu badan ayaa ka dhacay Durban oo ah magaalada saddexaad ee ugu dadka badan gudaha Koonfur Afrika. Daadadkan ku dhuftay KwaZulu-Natal waa kuwii ugu xoogga badnaa muddo 60 sano ah gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Warde Xasan Daahir, Telefishanka Horyaal. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.